waxaa magaalada Christchurch lagu qabtay xus loo sameeyay 10 qof ee laba asbuuc ka hor lagu dilay masaajido ku yaala magaalada Christchurch. Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaalida halkaas degan, waxaana uu ka badbaaday weerarkii lagu qaaday masaajidka Al-Nuur. Wuxuu sidoo kale mar madax uga soo ahaa isla masaajidkaasi, sidoo kalena wuxuu madax u soo ahaa jaaliyadda halkaasi degan. Maxamed Jaamac oo isagu ka qayb galay xuskaas maanta ayaan wareysigan la yeeshay. wallaahi iyo shalay galab markay ahayd saddexdii galabnimo ayaa waxaa loo soo diray VIP invitation dadkii maxaan ahaa oo fiftamka ahaa, dadkii dhaawacmay iyo dadkii ka dhintay waalidkoo dhan ayaa loo soo diray. halkaas waxaa la keenay dadkii diimaha kala duwanaa oo dhan oo ay diin ah, waxaa la keenay dadkii dumarmaatiga ah, safaaradihii joogay Wellington iyo safaaradihii joogay Canberra, labadii qolo waa imaadeen oo nooc kasta yihiin, ama carab ha noqdaan ama ha noqdaan Aasiya ha noqdaan ama Yurub ha noqdaan, waa wada yimaadeen. waxaa imaaday ra-iisul wasaarihii Australia, waxaa imaaday ninka xataa leeberka departmentiga leeberka departmentiga Australia waa imaaday, shanta xisbi ugu waaweyn oo New Zealand waa imaadeen, shacbigii oo haddana 2,000 oo gaaray ilaa 30,000 gadaal baa la geeyey. markaasna waxaa kasoo qayb galay nin aad taqaaniin oo heesa ah oo la yihaahdo Yuus Islaam, oo asana heesa UK ah, ayaa kasoo qayb galay oo ilaa 4 hees ka qaaday oo maala barordiq oo kale ah. qolo muuray la yiraahdaa imaaday, ayagana saddex heesa muuradiqa ka qaadeen. waxaa khudbeeyey oo khudbo aad u caalami la siiyey Islaamka. khudbada koowaad waxaa jeediyey madaxweynihii Mark, haddana waxaa jeediyey madaxweynihii Fiyansa waxaa dhahaa Federation Islamic of New Zealand, oo masaajida New Zealand oo soo tagay ur la yiraahdo Fiyansa la yiraahdaa, madaxweynaheeda nin Nigerian ah Mustafa Faaruq la yiraahdo khudbo jeediyey. waxaa khudbo kale oo jeediyey oo cajiib noqotay oo aad oo dadka la dhaceen oo si fiican u jeediyey, nin wheelchair ah oo xaaskiisa ku dhimatay oo la yiraahdo Dr. Fried, oo ninkii xataa damigii galay ayuu wuxuu yidhi xataa muslimiin ahaan iyo bini aadan ahaan siduu asaga rabay way socon weysay, muslim gaal inuu kala qaybiyo rabay, muslim dadkii dhan waa saraaceen, unit bay noqdeen, aniga xaggaygana kacafis buu ka yaa yiri, anagoo bini aadan ma fiirneyno, anagoo diinteena fiirneyno, anagoo raxmada fiirneyno, New Zealand meel ay joogaana waxay u hambaliyeeyey oo waxay midnimada iyo macnaha waxdiga iyo sidaan gacmaha isu qabsanay sidaa aan si ka daran aan u saaxiibnay, ayadoo la rabay inaan division noqono ama aan isu dagaalno qaali iyo muslim ama kristaan iyo muslim. laakiin hadda arrintaas oo socon weysay waxay noqotay muslimkii inay xoojiyaan dadkii cadaanka oo dhan inay ictiraafiyaan, ayagoo maqaa afar iyo toban maalmood keenayeen flowers, ayagoo keenayeen maxaa la dhahaa xaq na siinayeen, ayagoo masaajidadeen har iyo habeen hortoban, ayagoo maxaa la dhahaa guryaha noogu imaaday, booqasho noogu imaaday oo aan kala go' lahayn. taas midnimadii ayaa xoojisay iyo dadkii oo dhan oo muslimka ay siiyey maxaa ixtiraam gaar ah oo hadda si fiican muslimka ugu baahiyeen inay sii bartaan. sida awgeed wuxuu yiri cabis buu ninka igayay aniga. marka Maxamed Jaamac, hadda laba asbuuc baa laga joogaa markii dhacdadan naxdinta la ay dhacday, adiga ahaan iyo muslimiinta kale dareenkiina maalintaas wuxuu dhaceen iyo maanta laba asbuuc laga joogo, maxaad ku tilmaami lahayd? dareenka laba dareen waaye. dareen horta aad iyo aad dareenkii dadkii mashka ku xirnaa oo macnaha regular ugu xirnaa oo dadkii tukan jiray oo masaajidka camiri jiray oo shanta salaad ku tukan jiray, haddana joogi jiray casr ilaa cishe, waa dadka geeriyooda boqolkiiba qodka lagu jigaayo 35 waa dadkii rasmiga ah masaajidka joogi jiray. taas tiraanyahan xoogle nagu dhalisay oo macnaha qalbigeena kama go-eyso, socotaa niman culmaa oo qur-aanka akhrisan jiray oo isbuuc kasta qur-aanku ku duldhameyn jiray masaajidka ayaa naga baxay oo hal booliyo runtaa naga baxay. midda labaadna waa dhanka kalena markii loo filsho dadka New Zealand, ayadana waxaa noo soo baxday dacwo waxa la yihahdo dacwadii shalay keliya shalay igu horeysa masaajidka aan tago sotologa ay xanuunaysay. shalay waxaan la kulmay laba iskuul oo high school ah oo qolan ay yihiin maxaa boqol iyo 35 boqol iyo qaar iyiin 85 oo rabo diinta islaamka inay barteen oo kutubadii dhan u qeybiyaan siiyey. inta aan joogana waxaa imaatay 155 qofood oo kulugood kristaan ah, ayagana baahi waxay qabeen diinta in loo sharaxo diintan ayay rabeen. garta tan u dambaysa aad baa waxaa looga hadlay sida ra-iisul wasaarad Jacinta Ardern arrintan ay u wajahday iyo dowladda New Zealand guud ahaan. sidee u aragtaa adigu sida arrintan ay u wajahday? aniga keliya ma aha, muslimiinta oo dhan all muslim oo dhan ayaa waxay u arkaan ra-iisul wasaarahiina inay noqotay maxaa la dhahaa model oo
oo leader u noqotay muslimiinta kale oo siisay 10 ee ku bartaan 10 kaas oo ah 10 aan laba iyo laban ah oo sidii macnaha isku dubriday ama sidii ay sameysay in macnaha waxa loo qaadan karo sidii uu jahday ee sidii muslimiinta macnaha xoog u saartay sidii hay'adeed u furtay sidii immigration u furtay sidii waxay dawladdu dhan waxay keentay meel nolol furo oo macnaha oo center ba immigration ka fadhiya welfare ka fadhiya fiction sabab fadhiya ACC fadhida ISD fadhida qolo kasta wax lagu amray wax kasta ay hayaan in ay fudeyaan 3 daqiiqo qabshan daqiiqo ku dhameeyaan ee diyaaradii New Zealand waxa laga dhigay free ama ka imaadaan Melbourne ama ka imaadaan Malaysia ama ka imaadaan Indonesia ama localka gudaha ka imaadaan free ba laga dhigay dadkii imaada dhan accommodation ka hoteelada free laga dhigay marka waxyaabahaas dhan ayda amartay markaas dhan ayda lahayd marka qofta waxay noqotay qof madaxweynaha leaderka adduunka ee u noqotay macalaas nidaam cusub in lagu dayo 10 ween bay adduunku dhigay ninkii xataa damigi galay ayuu wuxuu yiri xataa binaa muslimaan ahaan iyo binaa ahaan sidoo asaga rabay way socon waysay muslim gaal inuu kala qaybiyo rabay muslim dadkii dhan waa saraaceen ee unit bay noqdeen aniga xaqiiqeyn ka cafis buu ka yiri anagoo binaa aadan ma fiirneyno anagoo diinteena fiirneyno anagoo raxmada fiirneyno New Zealand meel ay joogaan waxa uu hambaliyay oo eri midnimada iyo macalaha waxdiga iyo sidan gacmaha isu qabsanay sida awl aan si ka daran aan u saaxibnay ayadoo la rabay inaan division noqono ama aan u dagaalno qaali iyo muslim ama kristaan iyo muslim laakiin hadda arrinta soo socon weysay waxay noqotay muslimkii inay xoojiyaan dadkii cadaanka oo dhan inay ictiraafiyaan ayuu macalaha lagu afar iyo toban maalmood keenayeen flowers ayuu keenayeen maxaa la dhahaa xaq na siinayeen ayagoo masaajidadeen har iyo habeen hortoban ayagoo maxaa la dhahaa guryaha noogu imaaday booqasho noogu imaaday oo aan kala go' lahayn taas midnimadii ayaa xoojisay iyo dadkii oo dhan oo muslimka ee siiyey maxaa la dhahaa ixtiraam gaar ah oo hadda si fiican muslimka ugu baahiyeen inay sii bartaan sida awgeed wuxuu yiri cabis boodiga iga yaaniga marka maxamed jaamac hadda laba asbuuc baa laga joogaa markii dhacdadan naxdinta la ay dhacday adiga ahaan iyo muslimiinta kale dareenkiina maalintaas wuxuu dhaceen iyo maanta laba asbuuc laga joogo maxaad ku tilmaami lahayd dareenka laba dareen waaye dareen horta aad iyo aad dareenkii dadkii mashka ku xirnaa oo macnaha regular ugu xirnaa oo dadkii tukan jiray oo masaajidka camiri jiray oo shanta salaad ku tukan jiray haddana joogi jiray casr ilaa cishe waa dadka geeriyooda waa boqolkiiba kontka lagu jigaayo 35 waa dadkii rasmiga ah masaajidka joogi jiray waa taas tiiraanyan xoog leh nagu dhalisay oo macnaha qalbigeena kama go-eyso sugtaa niman culmaa oo qur-aanka akhrisan jiray oo isbuuc kasta qur-aanku ku duldhameyn jiray masaajidka ayaa naga baxay oo hal booli runtaa naga baxay midda labaadna waa dhanka kalena markii loo firsho dadka New Zealand ayadana waxaa noo soo baxday dacwo waxa la yihahdo dacwadii shalay keliya ani shalay igu horeysa masaajidka aan tago sabta lagu ay xanuunaysay shalay waxaan la kulmay laba iskuul oo high school ah oo qolan iyo yihiin macnaha 135 boqol iyo qaar iyiin 85 oo rabo diinta islaamka inay barteen oo kutubadii dhan u qeybi aan siiyey inta aan joogana waxaa imaatay 155 qofood oo kulugood kristaan ah ayagana baahi waxay qabeen diinta in loo sharaxo diintan ayay rabeen garta tan u dambaysa aad baa waxaa looga hadlay sida ra-iisul wasaarad Jacinta Ardern arrintan ay u wajahday iyo dowladda New Zealand guud ahaan sidee u aragtaa adigu sida arrintan ay u wajahday aniga keliya maane muslimiinta oo dhan all muslim oo dhan ayaa waxay u arkaan ra-iisul wasaarahayna inay noqotay maxaa la dhahaa inay noqotay maxaa la dhahaa modern oo leader u noqotay muslimiinta kale oo siisay 10 ee ku bartaan 10 kaas oo ah 10 aan laba iyo laban ah oo sidii macnaha isku dubriday ama sidii ay sameysay in macnaha waxa loo qaadan karo sidii uu jahday iyo sidii muslimiinta macnaha xoog u saartay sidii hay'adeed u furtay sidii immigration u furtay sidii waxay dawladdu dhan waxay keentay meel nolol furo oo macnaha oo center ba immigration ka fadhiya welfare ka fadhiya fiction sabab fadhiya ACC fadhida ISD fadhida qolo kasta wax lagu amray wax kasta ay hayaan in ay fudeyaan 3 daqiiqo qabshan daqiiqo ku dhameeyaan diyaaradii New Zealand waxa laga dhigay free ama ka imaadaan Melbourne ama ka imaadaan Malaysia ama ka imaadaan Indonesia ama localka gudaha ka imaadaan free baa laga dhigay dadkii imaada dhan accommodation ka hoteelada free laga dhigay marka waxyaabahaas dhan ayda amartay markaas dhan ayda lahayd marka qofta waxay noqotay qof madaxweynaha leaderka adduunka ee u noqotay macalaas nidaam cusub in lagu dayo 10 ween bay adduunku dhigay
kaasi wuxuu ahaa maxamed jaamac oo khadka telefoonka ee Christchurch igu warramayay isagoo ka qayb galay xus qaran oo maanta magaaladaasi loogu qabtay 10 qof ee laba asbuuc ka hor lagu dilay laba masaajid oo magaaladaasi ku yaalla